magaalada garoowe ee caasimadda puntland qaar ka mid ah ismada gobolada sool sanaag iyo cayn oo maalmihii u dambeeyay u joogay sidii xal ugu dambeyn siyaasadeed ay uga gaari lahaayeen xaaladda arrimaha doorashooyinka ee puntland ayaa ugu dambeyn maanta soo saaray go'aamo ku wajahan xaaladda siyaasadeed ee puntland ismada ayaa soo jeediyay in doorashada puntland ay dhacdo 8 Janaayo ee sanadkan ugu soo wajahan ee 2024 laguna galo 66 iyo soo xuludoodayaasha dhaqanka waxay kala oo sheegeen in xildhibaanada imaan doona ee hadda taagan hadda wax dooran doona ay noqonayaan kuwa hadda jooga iyadoo muddo hal sano ah muddo kordhin uu sameeyay garad jaamac garad cali oo ismka guud ee gobolada sool sanaag iyo cayn oo ku sugan dalka imaaraadka carabta ayaan khadka telefoonka ee halkaas aan kula xariiray waxaana weydiiyey ugu horeyn go'aanada soo baxay inay yihiin go'aano saxa oo ay isku raacsan yihiin dhinacyada ssc khaatumo بسم الله قيلن آدي آدبان كو سلاميا دمان بحضا كو بحران إلا لقيسان دون تانا وسلامت نبت غب ميالكستو الله كييلو روانتي قو آمدان فر كنح والوغو فر كنحي قو آمد لغا عمل لغا تشادي نما أحاين قديغا اسمادا يعقاش يعلمادا لحنا ujeedadi loo soo diray waxay ahayd in naqnaqaaqii ciidan ee ka jiray garoowe in la joojiyo in la kala qaado in ilaahay uu ku roon yahay marka taasi ay dhawowdo ee salaysantana reer ssc khaatumo ay soo noqdaan dhaqan iyo siyaasiba iyo maamulba laascanood la isugu yimaado lagu tashado talweynaha loo yeero sidii madaxweynaha khaatumo uu ku dhawaaqayay gogol in loo dhigo ismada dhaqanka ssc puntland arrimaha waddanka ka jira waa arrimo mug weyn waa arrimo ka ballaaran arrinta doorashada waxay ku salaysan tahay kala guristii la kala guri lahaa labada maamul ee ssc khaatumo iyo puntland sidii wax loo wada la yeelan lahaa iyo waxa la kala yeelanayo difaaca sida loo wada gelayo ilaahay haduu ku roon yahay iyo dhaqaalaha arrimo masiiriyo oo waaweyn yaa yaalay oo cidina ayaan gaar ugu tala bixi karayn arrintanna arrin soo booda ah bay ahayd arrin dhibaato keeni kartay ahayd arrin la isla og yahay oo la isla qaatay ma ahayn aad iyo aad baan uga xumahay in sidaa degdega ah go'aamo aan la isla ogeyn loogu tala baxo waa nasiib darro waxay muujinaysaa laxajeclo la'aan waxay muujinaysaa waxa ka imaan kara inaan laga fakarin iyo dhibaatada go'aamada noocaas oo kale ah ay keeni karaan waxay muujinaysaa ilaa bisayn la'aan raanti arrintaas lama soo dhoweyn waxaana ilaahay ka baryaynaa in uusan wax dhibaato ah ka keenin weli waxaanu taagannahay in gogashii reer ssc ay dhigeen ay weli taallo in puntland iyo ssc ay tashadaan in arrimaha yaalla ay waaweyn yihiin in ilaahay haduu ku roon yahay arrimo masiiriya ay hadda taagan yihiin oo tala wiyeela oo aan degdeg lahayn u baahan arrintan haddeer meesha ka soo yeedhay iyo go'aamada laga akhriyeyna ma aha kuwo ka turjumaya danaha puntland iyo ssc ma aha kuwo ilaahay haduu ku roon yahay si xeel dheer u lafaguraya xaajooyinkii taagnaa aad iyo aad baan uga xumahay arrinaanu ogeyn ama aanu ka warqabnay sidaa dadku ugu wada naxeen baanuna ugu naxnay garad jaamac wafdigan laascaanay ka soo mabaxeen waana yimaadeen muddo 10 ka badanna hadda way joogeen intaas oo dhan go'aanadan miyaynan la socon oo aynan wada hadal toosa lahayn wax go'aano oo naloo sheegay oo meesha lagay waa laga yeerinayaa la yidhi ma ayan jirin saaka uun baanu warkaa ku war helay waxa aanu ku joognay waxay ahayd laguna ballansanaa marka arrinta ay suganto dhinac walba la arko inaan xabadi ka dhici karayn garoowe inaan dadka dib loo qaxin inaan la isku duldilin in arrin yar oo kursi ah aan bulshada iyo dowladdii puntland ayan u burburin marka taa lasoo saleeyo in la isugu yimaado laascaanood wada tashi muglana la qaato wada tashigaa wixii ka soo baxa ee reer ssc ay isla gartaan loogu yeedho puntland
arintan isloogeen waa arinka arinkan ah in go'aan laga gaaro oo la yifrin bil lagu laga dhexrido magaaladi waxaan la wada soconay ma halka ugu dambeeya hadda go'aanka waa soo baxay dadku siyaabo kala duwan ayay u akhriyeen ugu dambeyn waxa halka laga fili karo dhinaciina waa maxay anagu waxaanu wax ku nahay walaalaha iyo wada jira waxaanu ku nahay dowladda Puntland oo dhisan waxaanu ku nahay iskaashiga Puntland iyo Khartoum haddii Puntland ay isku dareerto oo dhibaato ka dhacdo dhinacbaana Soomaalidu waxay jiraadaa hal dhinac kale yahay dhinaca kale ma daaqo waxay wiiqaysaa arrintani ilaahay aduu ku roon yahay difaacii dalka iyo wadajirkii arrintaas ilaahay aduu ku roon yahay waxa weeye wada tashi baanu isku noqonaynaa annaga isku noqonayna waxaan faraya siyaasiyiinta ama kuwa dowladda ha ahaadaan ama kuwa mucaaradka ha ahaadaan ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu qoray qofkan bini aadamka ah markuu 40 habeen uurka hooyadii ku jiray qadartiisa qadartana waxaa la qoray 50 sano ka hor 50 kun oo sannadood ka hor intaan adduunka la abuurin qof walba wixii u qoran wuu heli doonaa halyeygii Ismaaciil Mire wuxuu yiri gabaygiisii caanka ahaa ee ragu kibirka waa lagu kufaa waxaa hordhac u ahayd qof hadduu kabtiyo ama kaloxo ama kur dheefuuro kabbad kaluun ku jira kay ku tahay amase koob shaaha nin walba wixii loo katibay waa la kulansiin nina inaanu soo kororsanayn kaha ogaado qofka bini aadamka ah ilaahay wuxuu u qoray wuu helaya waxaad heli lahayd xaaraan ha ku helin waxaad heli lahayd xumaan ha ku raadin dadka ha loo turo tallaabo la qaadi karo oo go'aankan in uu colaad iyo dhibaato abuuro ma doonayno hana laga warsugo hana loogu fadhiyo ilaahay aduu ku roon yahay arrintana ma rabno in ay gudub noqoto dhulbaxante ama khaatumo ama in ay keento wax kala qaybinaya dadkii ma doonayno insha allahu tacaala waana xaajaduna sidii ilaahay yidhi uun bayna noqon weyna hagaagi doontaa hana loogu fadhiyo hana lagu sugo insha allahu tacaala haddii aad ku nooshahay america yurub canada waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabta adigoo isticmaalaya adeega pc waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kala evc zaad sahal iyo mpesa ballanteenu waa pc